Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn. Maanta waxaan idinla wadaagayaa talooyinka ugu wanaagsan guusha nolosha oo ina siinaya midka ugu wanaagsan kubadda cagta markii la bilaabay. Greatest football player of all time, Cristiano dos Santos Aveiro, Saaruukhul Madeira, Danis Tobibal, geesiga waqtiga loo baahan yahay difaaca sharafta kooxdiisa, midka ugu naxariista uguna deeqsisan xirfadlayaasha kubadda cagta uguna saameynta badan. Intaana bilaabin muuqaalka iyo talooyinka oo ina siinaya Saaruukhul Madeira goodka kubadda cagta, waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay saaxiib nagu cusub inaad janaalka subscribe, like iyo share iyo comment. haddii aad tahay saaxiibada hor noo joogin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer inoo gaarsiisay, like-tan ay noogu qurxisay. mahadsanidin. aan gudagalna talooyinka oo ina siinaya goodka kubadda cagta. talada ugu horeysa oo ina siinaya Saaruukhul Madeira waa dadaal iyo dulqaad. socdaalka Cristiano Ronaldo ee guushu ayaa caddeyn weyn u ah dadaalka iyo dulqaadka. wuxuuna yidhi hibadu micno ma lahan shaqo adag la'aanteed. talada Ronaldo waxay ina xasuusinaysaa in gaarista guul weyn ay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad joogto ah, kaliya inaysan kugu filnayn awoodda dabiiciga ah leedahay. waxaa loo baahan yahay inaad hibadaada iyo kartidaada aad ku dartid dadaal si aad u gaartid ahdaafka nolosha aad leedahay. talada labaad oo ina siinaya Saaruukhul Madeira waa dib u dhaca nolosha. nolosha waxaa ka buuxa dib u dhacyo badan. goodka kubadda cagta wuxuu aaminsan yahay guuldarooyinka inay yihiin tallaabooyin yaryar oo ku dhoweynaya guusha. Saaruukhul Madeira Cristiano dos Santos Aveiro ayaa yidhi weligay iskuma dayin inaan qariyo xaqiiqda ah. waxa aan doonayay in aan noqdo kan ugu fiican dunida. waa midka uu maanta yahay goodka kubadda cagta. Greatest football player of all time, Cristiano dos Santos Aveiro. taladiisu waxay ina baraysaa in aynu u qaadano guuldarooyinka sidii fursado cashir ah oo qiimo leh, oo inaynu mar walba ku dadaalno hagaajinta guuldarooyinkii cashirada aan ka baranay si aysan mar kale inoogu soo noqon. marnaba guuldarada ha u arkin midii go'aamin lahayd inaadan gaaraynin guushu. guuldarada u qaada sidii fursad cashir ah oo kuu dhoweynaysa si aad u gaartid guushaada. talada saddexaad oo ina siinaya Saaruukhul Madeira goodka kubadda cagta waa xakameynta nafta iyo inaad naftaada u hurto wax walba oo aad rabtid. qaabka asluubta leh ee Cristiano Ronaldo ugu noolyahay nolosha iyo kubadda cagta ayaa ah mid aad loogu riyaaqo. wuxuu aaminsan yahay in gaaritaanka yoolka inta badan ay u baahan tahay naf hurid. waxa uuna yidhi waxaan ku noolaa riyo aan marnaba rabin inaan ka kaco. taladiisu waxay ina xasuusinaysaa in aynu diiradda saarno riyooyinkayna oo aynu diyaar u nahay inaynu wax walba u hurno si aan u gaarno riyadaadu. marnaba ha ka niyadjabin riyadaadu. ku bixi wax walba oo aad ku gaari karto riyadaada, xitaa ha kugu qaadato sannado badan. maalin waa gaari doontaa riyadaadu. marnaba ha ka niyadjabin riyadaadu, hana isdhihin inaadan gaarayn riyadaadu. wax walba adduunka waa macquul. talada kale oo ina siinaya Saaruukhul Madeira waa maskax xoogan oo caafimaad qabto. guushu ma ahan keliya awoodda jireed, balse sidoo kale waxaa loo aaneeyaa awoodda maskaxeed iyo maskaxda si wanaagsan wax u aragto. waxa uu rumaysan yahay Cristiano Ronaldo in wanaagga iyo adkaysigu maskaxdu ay furo u yihiin ka gudbidda caqabadaha. Ronaldo ayaa mar yidhi jaceylkaagu wuu i xoojiyaa, naceebkaaga wuxuu iga dhigaa mid aan la joojin karin. taladiisu waxay nagu dhiirigelinaysaa in aynu wax walba u qaadano dhanka wanaagga, iskana dayno xumaanta, oo aynu ka faa'iidaysano awoodda maskaxeed ee caafimaad qabto. mar walba oo aad dhinaca wanaagsan u fikirtid waa mar walba uu garaadkaaga kobco, maskaxdaadana ay noqoto mid caafimaad qabto. halka mar walba oo aad xumaan ku fikirtid mar walba caafimaadkaada maskaxeed inay noqon doonto mid aan wanaagsanayn. talada ugu dambeysa ee guusha oo aan ka qaadan doono Saaruukhul Madeira goodka kubadda cagta. ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo waxa uu aaminsan yahay adeegsiga caannimadiisa iyo guushiisu si uu saameyn togan ugu sameeyo adduunka. Ronaldo ayaa mar yidhi ma ahi qof kaamil ah, laakiin waxa aan jeclahay in aan dareemo inaan wax kasta sameeyo. waxay ina tusaysaa qof walba inuusan ahayn qof kaamil ah, balse mar walba waxaa loo baahan yahay in aad samaysid saameyn, taasoo ah mid wanaagsan. haddii aad ka heshay muuqaalkan waxaan kaa codsan inaad janaalka subscribe, like iyo share iyo comment. mahadsanidin.